داوود يا الحبين كلاب سوح من اسمير سيدون قلت لك كتبتان كل سوء هذا برامج كي محاكو بحي برامج كي محاكو بحي انت بدا وحاك سوء قادة ناه قد ما نسلين هاي ان الفلقية ايو مضيين هاي طبعا او ان لقاها الله كوان اكس برامج كي حيما اوحي سبضان قلب تيدن كواهي وحا كمدا سوغي دي دلك السودان سيدا الدرمان يقيبا كمدا مقارا دا برتون او اي هرقسي لعك سومالي ان لعك سومالي هادو فربضان با سوغي دي ugu soo daadi ayadoo ganacsatadi lagu codsanayo inay sarfaad ku sameeyaan lacag Soomaaliyeed waa lacag cusub waa ajib waa ila konton kun lacag warqado konton kun iyo lacag warqado oo 20 kun oo lacag Soomaaliyeed bankiga dhexe Soomaaliya ay ku qorantay barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa qaybaha dambe barnaamijka lacagti iyo muqaalada ay tusdoona bal lacagta cidda wada taa tusdoona warbixin baan ka hayaa intaas ajibka golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta waafaraystay balse maanta to sjiid iyo motion ba ka dhaxbuurmay kadib markii xilbanaanka ka tirsan xilbanaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo jeeday koox galbeed garahan gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Braawe ay keenay motion ku saabsan arrintii dadadii ka dhacday magaalada Braawe maalintii dhawaan dadban bal aan wada daawano sida arrintaas u dhacday sawir saxafadeed ay ku horbateen qayb iska soo horjeeda oo arrintaas ka hadlaya magaalada dadban golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho ee dagaalkii ka dhacay Baraabe waa wax aad iyo aad aan ugu xunnahay inta ku dhimateen waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo laakiin waxaan rabaa in aan ummada Soomaaliyeed aan hal shay u sheego wadan dulum iyo fuqsi iyo dhibaato la leeyahay dowlad ayaa ka jirto aniga waxa way mal rabo in la iska indhatiro wixii weesha ka jira waxa loo baahan in waadax wax loo sheego waddankan dagaal sukaya ka dhacay qabaailo lesku oran jiray ee banaadir waxay ahaayeen Baraawe marka afgooye bariire aw dheegle xamar qabaailadii deganaa ee dhinaca qeyraadka deganaa ee xamarka ama gibilcadka ahaa ayaa waxaa la sameeyay in dhulalkooda la qabsaday ayaa waxaa lagu haystaa xoog waxaan aad iyo aad u cambaareynaynaa beesha caalamka oo ku bixinaysa dhaqaalo ummadaas abuse ku jiraan muddo 30 iyo beesha caalamka ayada in la xasuuqo ummadaas raali ka ah laakiin waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaas waa ogtihiin dulki idinka iska leh qeyraadki idinka iska leh dibadda ku wada cararteen warnaweyo dhaqaalo hub lagu gado ee laiskaga celiya dadkaas laguna xureysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan sababtoo ah maanta afgooye xur ma aha marka xur ma aha jilib marka xur ma aha Baraawe xur ma aha waxaa la abuse gareynaa la haystaa adduunka kama dhicin caalamka meel laga haysta shacab shacab la haystayaal ah oo aanan waxba aanan ka heli karin shacab la haystayaal ah mi tusi kartaan caalamka meel lagu haysto waxa waa Soomaaliya waa bis gobolkiina laga qaatay xuquuqdiina laga qaatay dadnimadeena halis ugu jirnaa anaga guriyeena ku gambaneen adduunyada waxaan u sheegaynaa beesha caalamka mar labaad mar saddexaad inaad dhaqaale ku bixisaan ummad la haystayaal ah idinka idinku tahay sharaf xumo idinka idinku tahay dambi ummadda Soomaaliyeedna hadday jiraan dad culimo diin ah waa inay arrinkan waa u jeedaan war ilaa iyo 30 sano ilaa maanta shacab ma haysan kartaa marna shaati dowlad ma ugashan kartaa maanta in la dhaho gobolladaas ay cidda doonad sheegato dambi idinku tahay waddankan wili ma soo dhabo wili ma soo dhabo waa waddan loogu talagalay in dadkii qeyraadkaas deganaa si xoog lagu haysto Baraawe cidda iska leh iyo historiga dalkan waa la wada ogyahay dadka degan deegaanka 1300 sano maba jirin dadka hadda isku dagaalay Baraawe 1300 sano ma jirin masaajideeda maanta ka dhisan ee gobolka Banaadira bax jaamacadda taga 1300 sano dhisan ii keen masaajid ka dhisan laakiin waxa waa la is abuse gareena waxa waa la is handada dhaqaalahan caalamka ku bixinayo waxa noo jira shirka caadiga ahaa goluhu lahaa caadiyan
waxa lagu soo kordhiyay ajenda een motion ay xilbanaanada qaar soo jeediyeen een waanan runtii ku darnay runtii waxay qabeen dood ku saabsan dhacdo ka dhacday een degmada Baraawe ee oo isku dhac ciidan oo ka dhacay een ciidamo halka wada jooga oo state iyo federal ba isugu jira laakiin runtii waxa nasiib darro ah in arintii maarata la qabiileeyay oo la siyaasadeeyay oo ajenda kale loo rogay marka waxaan rabnaa in anuu inkastoo xilbanaan ka soo jeeda laga soo doorto aan ahay galmudug haddana dadka meesha jooga waxaan nasiib darada dhacdaa waxay tahay xilbanaanadii matalay ee Baraawe lagu soo doortay in shacabkoodii dhexdoodii inay kala xigsanayaan oo qayb ay isxijinayaan qaybna ay ka tagayaan runtii waxa meesha ka dhacana ama qabiilaadka iyo dadka meesha wada dega dadkaas waa dad weligood wada deganaa muddo fog wada deganaa in marka qaybna lala xigsado xilbanaanada sharafta leh golaha nagala tirsan ay qayb la xigsadaan oo qaybna ay maaratay ku tilmaamaan dad soo duulay oo maaratay dhib meesha ku haya waa nasiib darro waana ka xunnahay marka waxaan rabnaa wixii meesha ka dhacay waa ciidamo isku dhacay ciidamo maalin walba isku dhacaan si ciidanaana loo xaliyaa nidaam ay leeyihiin talis looga taliyay leeyihiin laakiin in la yiraahdo waa qabiil oo waa hal beel oo waa soo duuleen oo beesha markaas la magac dhabayana ay tahay beesha annagu kuraastan ku matalno sax maah waa dulmi ayay noqonaysaa marka waxaan rabnaa arintaas waa maasiya sida ugaaska uu sheegay ugaas dhigay waxa weeyaan in guddi loo saaro arintaas wixii meesha ka dhacana si cad loo baaro ami soome eedeeyeen waxay kaloo eedeeyeen ciidamada soomaaliya oo nasiib darada kaloo meesha dhacday waxa weeyaan marna in la yiraahdo ciidamo sheeganaya SNA ciidamada xoogga dalka marna la yiraahdo ciidamadaasay ahaayeen oo hadalladoodu xataa ay isburinayaan marka waxaan rabnaa arrintaas in la qabiileeyo maaha dadka hadda ciidamada la sheegay iyo taliska la sheegay iyo magacyada saraakiisha la sheegay waa dadkii deegaankaas ku dhimanayay waa dadkii shabaabka iyo khawaarijta ku xoreeyay waa dadka ilaa hadda u taagan oo meesha u jooga maal walbana ku dhintaan ku dhaawacmaan dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo geeridoodana ay guryaha noogu timaada dadkii sidaas ahaa oo muddada dhowr iyo tobanka sano ah cadowgaas ka xoreynay Baraawada la sheegayo ayaga aan xildhibaankani weli wuxuu ka hadlayaa xildhibaankii ka horreeyey buu jawaab siinayaa wuxuu leeyahay arrinta halkaasi ka dhacday ma ahan arrin maaragtay la qabiilayo kuma haboona xildhibaanadu inay dadkii la kala sabtaan soomaaliya guud ahaan ay matalahayeenna maahan dabcan wuxuu laleeyahay marna waa ciidamo isagu wuxuu difaacahaya ama uu ka hadlahayaa dadka la eedeeyey oo laleeyahay qaab qabiil bay kusoo duuleen oo xildhibaankani u hadlaya marka xildhibaankan dabcan isaga qudhiisa arrimaas weli waxaa noo soo socda barnaamij aad u xiiso badan oo ku saabsan lacagtii soomaaliyeed oo harqisay shuruucda dalka suuda annagii baaba la lacagta soomaaliyeed waaba cajib durmaan iyo kartuun iyo ciidamadii dagaalo bay waxay wataan karaatuuno lacag wada bacdi aho soomaaliya uu leeyihiin dadkii si xoog ahna lagu sharafo lacagtan waa lacag soomaali adduunka iyada ciyaartay taagan yahay marka xildhibaanka bal ha dhamaysto arrintaas iyadaana waan falqayn doonaa haddii aan la yiraa ku xorey iyo deegaanada kaleba marka ciidankii ay ahayd in maanta la xuso oo ay ahayd in maaragta lagu ammaano shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen in inta si guud la iskugu dhacday yaroo dhacday oo kooban darteed in waaye xildhibaankaasi wuxuu ahaa xildhibaankii jawaabta siinahayay dabcan xildhibaankii ka horreeyey oo u doodahayay deegaankaasi la sheegay inay dulman yihiin asagoo soo hadalka u dhigay oo lagu soo duulay oo dad deegaano kale kasoo duulay ay kusoo duuleen dabcan baarlamaanku matalaadiisu
ونوعنا كرينا تسكسو دويان ويهدي بهو جرنا اوضودان بارلمان كا اوغوحن اول الشيغي قولها بارلمان كتسنو فردياه وبارلمان كسو جدو قبل كقدو قبل كقدو بارلمان لانا اذا كم عادي نسيب كينا بغتان عرقلا ذاك التاقل نباك التاقل لكن بارلمان كينو ما يقانا سيد الموشن كاللوقرو ما يقانا سيد الدوغان كوذ اللو بدوضا إلا دجرت التاسوي مرك قبل كقدو الله ونحرر سفرتان سنة سكات كيستا بارلمان لان بايدو كم عادي سيد حلبان دانو كلا بارلمان كودو دهي ديغان كوذ هدي وحسو قاران oo daban motion ka keenahay oo ka dooday baarlamaanka dhexdiisa ka dagaalamahay ee ma mutalaada xilbanaankuna waa nooc aas oo kale marka deegaankiisa uu arko inuu dulmay ama dhibaato haysto ama daruuf la soo gudboonaato waa inuu deegaankiisa u qaraayma una dooda qodob warbixin waxa naga siinaya saaxiibkii xasan xayle oo ku sugan wali suudaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un undurman iyo qartoon buu ka qaxay asagii arurti allah daayo waxay u qaxeen meel duleedkooda oo debereley iyo xoolaley xoolahi ba jaq iyo aragii ba ka dhaqaylinahay geeli ba ka dhahay raagahay xoga arurti magaalada iska deganay waxay noqotay reebi ma la barikad saddex barikor buu wuxuu tagay qartoom iyo durmaan waxyaabo dhacdooyin ajeeb uu ku soo arkay bal dhacday lacagta Soomaalida ah bal meesha ka timid yahay noo sharaxo isla xaaladu ay tahay daawo shoo maanta waxaan joogaa bahri laba cisho durmaan aan joogay iyo qartoom state ayaan ka yimid oo caasimada bil iyo xoogaa waa ka maqnaa state kaasaan caruurta geeyay stateku wax dhibaatay kama jirto waa xorbu waa shaqeeyaan bangiyada waa shaqeeyaan iskuulaadku waa shaqeeyan isbitaaladku waa shaqeeyan meesha dhibaatada ka jirto waa caasimada Kenya dadkuna inta badan way ka baxeen stateyadaa aaday stateyadana wax dhibaato kama jirno aad ay u fiican yihiin marka waxyaalaha ugu cajiibka badnaa oo aan arkay suuq yar ee Durmaan suuq ugu weyn ee ka tirsan Khartoum state Khartoum ayaa waxaan ku arkay shiin Soomaali oo tafara badan oo 20,000 iyo 50,000 ah isku dhigan 20,000 iyo 50,000 ah oo lagu daabacay Khartoum 2,010 waagii Shariifka Shariif Sheikh Maxamed Cali ka ah markii arintaas anaa waa la socday dhowr jeer Suudaan wala sheegay taas in taala la sameeyay taalo laakiin waxa loo dhameystirin sharciyeynteeda loo dhameystirin xasiiq markuu yimid ee barwaajan arrimahaas ma beginin markii lacagta la daabacay oo lacag badan ahayd markaa nimankii dowlad oo madaxda u ahaa dacm israel leedahay ama taakulaanta degdegga ee mucaaradka meeshii u dhaceen markii u dhaceen lacagtii soo qaadeen suuqyada ayay keenayeen oo Khartoum iyo Indurmaan iyo Bahri tijaartii lacagtan doora lagu beddelay markii intaa jira wuxuu soo xubiray Xasan lacagta ka waran inta Soomaali markaas lacagtaas ma diiwaan gashanayri Soomaali kama shaqeeyaan wax ilaado 2020 Soomaali waxa ugu weyn lacag ka shaqeeyso kun ee way baabada sagaashka ugu dambeysan lacag Soomaali lagu daabaco oo sharciyeysan marka niyo dagaaladu waxa laga dhaxlaa waxyaalo cajiib ah oo la yaab la marka niyo arrimaha dagaalku waxaan moodaa wax si daba dheeraanayo laakiin khataraha laga sheegayo ma jirto sababtoo ah way ciidamada dawladdu waxay qaraacaan meelaha muhiimka ah laakiin meel shacab iyo meelaha meel walba iska qaraacaya ma jirto nimankan aniga labadu waa dhaxmaray anoo Indurmaankii imid Indurmaan markaan ka imid Khartoum aan soo maray Khartoum Durmaan qayb ka mid ah nimankan ee joogay mucaaradka dawladda way joogta waa khad cagaaran ayaa la kala leeyahay gool xaafadaha qaarkood marka labada dhac marka marayso cid kun hadda isku waan wasoo dhamaraysa kuwa gaar ahaan dadku waa weyn iyo kumbati carruurta cid lama hadasho waa bisaa marka arrimuhu aad u tabanay nimankan waxaan arkay hub cusub iyo mucaaradka iyo waxaan arkay baabuuro وأبدا شكو في ذي حافظة دولة الملاهي مهم كي كومن تديسا مركا أهرين السودان أهرين نسيسا على ذلك رماهن وأهرين دعم بذكو جران مركو حان أمالينا إن شاء الله تعالى أهرين تاسي بريها صوصو أمان دولي لكن لا يقير هكذا بيو مركا أهرين تي وقصر كبين تاسي العكتة مركو أكاسا قيرا كورا جيني أمدو صلى الله عليه وسلم والسلام طبعاً كاس وحوها أقويان حسن حيلة ونقوه رمهي لعكت عجيب كاهو حرقسي سوغيد السودان لعكتن
واجي شيخ شريف با الصوت دابعي دابعات دي ولي وحول لك بهي قلسودة ونوشغي وحي تالي بنكيه دي يقوبها بحلوه كي دي دلك السودان إذا ما دي جبهات دي باقونا عدي جبهات دي مركيونا عدينا العقد ويسوه قاتل وحي بوها يستعمل بالعقد سوماليا وصعونا يسولي ومارك السوقي دي بيكو خصبها يان إنا وحي وقتانا مصرف قصميا والعقد دي باقه ودر كيسين وكنتم كن يلاواتن كون او لاق سومالي بنك دخ سومالي يقتالو اسلو غوبتا ساسوركم نوغا سو قاداي دبان دي اس سومالي تي في يي موقال كان يي ورب انتر وسو غارسي صاحبكي حسن حيله حسن حيله هذا دولتك مغالده و خو كنول يحي دبا انترمان غوب خوللي اه يي خيمي اه ايو اسغي عرورتي ريركا اي جوغان مرمر ديفو هلا قدكا دبا ميل دوهر ما دام او جوغو aniga saaxiibkii saasaan xiriir raamar walba oo aan iska warqabnaa waan ka warqabaa ee guul iyo sharaf wanaag baan rajaynayaa saaxiibka Xasan Xayle ee daban xilbanaadii hore oo hadlana waxaan rajaynayaa in dawladda federaalka ay arintaas ay xal u keento go'aankii ah Soomaaliya heshiisa ilaa ay hadda xaaladda Soomaaliya maras wadarkaysan heshiis meeshan Soomaaliya heshiisa ninkii jiraada waa raadinayaa asaa ku dhib qaba Soomaali si karsina kuma heshiin karto waa dhib badan waa dad dhib badan weeyo adduunyada heshiisana iska badaa marka eragaas uu saqiiray uu isaga badan yahay maadaama wali dalkii dhibaatooyinka soo afaran shara aan iyo kala qoqob iyo maxaa ku dhahaa ee dowlad goboleed aan la isfahansanayn iyo arso digi soo digmaysid iyo garoonkii baabana arrimahaas ay taageen waxa rajaynayna Soomaali waraag iyo sharaf iyo karsooni isku wada qaada hadii ay wadaagaan inta barnaamijka midba kulmi doono aniga aad duran summer time maanta barnaamijkeena barnaamijka ku dubayna aqalkeena sara ku dubayna ma sha Allah taala barnaamijkii baan fadhina dama studio gudis kuma jirno marka guul iyo gabadhnimo ay idin rajaynayna inta barnaamijka midba kulmi doono waxa kaga tagaya sidaas iyo nabad gali